haddii aan wax qabadiyo zaad aanan heli karin waa inaan culayskiyo culaabtaba ka qaadaa muuqayga dhaafshaa meel aan ku raystana nafteedii u raajaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kusoo dhawaada maanso cusub oo uu idiin soo diyaariyay walaalkiina xasan cabdi maxamed xasan daacad. qisadan maansada ay ka hadlayso waxaa la yidhaah mar bay dow tahay tahriibta. waxaad sawirataa adigoo wax soo bartay, reerkan kugu tacabeeleen, haddana aqoon kugu yareen, balse shaqadii aad u qalantaa aadna heli karin markaas. ereyada haddaan dul maro: hooyo ababinteediyo aabba gardaadintiisii, balse markaan garaadsaday u soo baxay adduunyada, dugsi baan abbaaroo maadi baan ku yara xiji. waxaan soo dadaalaba u soo sabraa dhibaatada, qarash aan lahayn iyo la ii haabtay meel sare. hadaf waxaan lahaa inaan marlun ka guul gaaro, allana uu i garab garo, ka aflaxay dhammaantood. wixii aan badaaliyo rafaad iyo hantaaqiyo ciil la soo dhiteeyaba, nafteydana gocashiyo ciil way ka daashee. balse waxaan is oran jiray nasashaad helaysaa, badhaaraa ka daba iman, daalkaad ka raysani niyadaaba kuu degay. haddii aan waxqabad iyo zaad aanan heli karin waa inaan culayskiyo culaabtaba ka qaadaa muuqayga dhaafshaa meel aan ku raystana nafteydii u raajaa. wakhtiga wuu isgurayaa, waalid wuu i daawani, war baa layga sugayaa, shaqo inaan abuurtana taagteeda maan lihi. aabba baa i odhan jiray niyad caajiskana daa, waxba waayimayside. 3 sanaan ku noolaa dhiirigelintii aabbee, go'aan baan baqaataye ila yaabi doontaan afkaad gacanta saarani. halkii aan ka digi jiray tahriibtabu ka kow tahay, dow ii noqotay saakaba, boorsadeeda ii xidhan, iminkaanan baxayaa, nafteydaanan biimeen, noloshuba marbay ileen dhimasho dhaan tahay.